مالي ونكس صاحب يالكسو دواد خلاصة ورقة واسدي دا أغسطو سنة دا لباتن سدح لباتن ورد راد حيا لغه ليا دوغيمو ديارة دا وكرد عاية ديگان نحوستا قد مدى بولو بورتي قبل كهيران دولود قبلات كهير شبال ورقو حاية شيغي يان ان دوغين تان سيد قوني عيو قرد عادي ديگان لغو مقا عاو مكاي لأول شيغي ان يسكو عرور سنة يين حبنو كتر سن دقال لما ياش عال شباب وحال شيغي ان الكاس قصار حوغان وكو غاري حبني الكاس كسوغ نوحي وتين قاديد سيدا لشيغي ان وحال غو بربرهي قبيان تاس قاديد كاس iyadoona dagaalamayaal fara badan halkaas looga dilay warka soo baxay dowlad ayaa sidaas lagu sheegay inkastoo masuul ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka uusan ka hadlin militaryga Soomaaliya ayaa laga wardhowrayaa inay ka warbixiyaan duqeyntan degmada lagu magacaabo Galadi oo hoos tagta gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya saqdhaxe xalay waxaa lagu dilay Allah u naxariistay shan wiil oo midka ugu weyn uu ahaa 13 sano jir warku waxay tilmaamayaan in xiisad ka dhalatay laba beel oo halkaas isku dagaalay kol hore sidoo kale dad is dilay ay markaas sababtay sidoo kale ay caruurtan ay ahaayeen caruur markaas dhigata dugsiga quraanka waxa la sheegay goob ay xaflad aroos ka socotay inay ka soo tageen kuna soo jeedeen guryahooda hase yeeshee milishiyadkan hubaysan ay markaas wadada u galeen sidaasina ay ku dileen dawladda Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda waxa ay shaacisay in dagaalka ka dhanka shabaab loo diyaariyay 15,000 iyo in ka badan oo ka tirsan ciidanka militaryga Soomaaliya kuwaasi oo doonaya xilligan inay al-shabaab ka saaraan deegaanada dhowrka ah ee maamul goboleedyada dalka haba ugu horeeyaan Galmudug iyo Hirshabelle gaar ahaan goboladooda mudug shabeelada dhexe iyo Galgaduud wararku waxa ay sheegayaan gaar ahaan wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya uu tilmaamay inay diyaar u tahay dawladda Soomaaliya inay shabaab ka saaraan deegaanada maamul goboleedyada dalka maxkamadda maamulka gobolka Banaadir waxay maanta u fadhidaa dhageysiga saddexaad ee dad mas'uuliyiin ah oo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya maxkamadda waxaa hortaagan mas'uuliyiintan iyadoona su'aalo la weydiinayo halka xafiiska xeer ilaalintana ay maxkamaddu u gudbisay dacwad ciqaabeedka loo haysto eedaysanayaashan ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo bangiga dhexe ee dalka dowladda degmada Galcad ee gobolka waa gobolka Galgaduud waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada militaryga Soomaaliya kuwaas oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amaanka guud ee deegaanada hoosimada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug wararka waxay sheegayaan in ciidamadu meelo fara badan oo ka tirsan dowladda Galcad gaar ahaan hoodka ay galeen sidoo kale ay jiraan baaritaano ay sameeyeen oo ilaa iyo hadda la sheegin waxa ay ku soo qabteen wararka waxay intaas ku sii dareen inay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ka socda deegaanada dhowrka ah ee maamul goboleedyada dalka gaar ahaan gobolka Galgaduud magaaladiisa Dhuusamareebna fadhiga ka dhigtay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana dhawaan la filayaa in shabaab deegaano badan oo ka tirsan goboladaasi Galgaduud iyo Mudug laga saaro duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale waxa uu baaq u diray sidoo kale uga digay horjoogayaasha kamamka ku yaala dowladka Muqdisho iyo gabi ahaantoodba 17 degmo ee gobolka Banaadir inay ka digtoonaadaan qaadashada lacagihii gargaarka ee loogu talagalay dadka barakacayaasha ah ee ku sugan dowladka Muqdisho iyo kaamamka kale ee ku yaala 17 degmo ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu tilmaamay in dadka barakacayaasha xilligan ay ku dhib qabaan horjoogayaasha oo marka raashin loo geeyo ka qaata 3 meelood 2 meel halka hadii lacag loo geeyana ka qaata 4 meelood 3 meel taasi oo ka dhigan in barakacayaashu oo wixii loo geeyo ay sanbasi sax u helin caalamka India waxa uu bilihii la soo dhaafay mamnuucay soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gudaha waddankaasi laga soo saaray taa beddelkeed waxa saraakiisha ay amreen ama basaraakiishu uu amray inay adeegsadaan diyaaradaha lagu sameeyo waddanka Shiinaha kadib xiisadda ka taagan waddankaas oo kala dhaxeysa wadamada dariska la ah ee waliba nuclear ka la haysta waddanka Niger waxa socda wali xiisadda halka ka taagan baaqyadii kala duwanaayay ururada ama urur goboleedka ee Afrika waxa ay sheegayaan in Khamiista soo socota shir degdeg ah ay isugu imaanayaan ururkaas taasi oo looga arinsanayo faragelin military oo lagu sameeyay waddanka Niger hoggaamiyaha afgembiga sameeyay ayaa ilaa iyo hadda ka biyadiidsan in dib loo soo celiyo xukunkii dimuqraadiga iyo madaxweyne Maxamed Bazoum oo ku xayiran gudaha madaxtooyada waddankaas Niger oo ilaa iyo hadda war rasmi ah aan laga heenin Australia 19 nin ama 19 caruur ayay soo xirtay kadib baaritaan ay sameysay hay'adda baarista dambiyada ee FBI da Mareykanka waxaa la sheegay in caruurtan ay ku kaceen falal markaasii
galma ah oo la sheegay inay isugu geysteen sidoo kale ay ka wadeen isla markaana ay warka gadaal ka riixayso shabakad caalami ah dadkan ayaa gabi ahaantood bal la wada xiray wixii ku soo koray guud ahaanba wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibeyr waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.